dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda buuraleyda Tirara wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka soconaya gobolka Tigray iyo guud ahaan dalka Ethiopia ayad barnaamijka ku daawad doontaan saaxiibaya xaalad la gartay muxuu diida Abiye Ahmed wararkii ugu dambeeyay ee kulankii dhaxmaray Abiye Ahmed iyo wafdiga ka socday midowga Afrika ayad barnaamijka kaga bogo doontaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka oo faafasan aynu ku horeynay waxa wali si xawli ah ku socda dagaaladii ka soconayay deegaanka Bishangul Gumuz kuwaasi oo lagu beegsanayay qoomiyadda Amxaarada waxa la soo sheegayaa in isirbaagsi lagu hayo qoomiyadda Amxaarada oo halkaas laga sifeynayo in deegaanka iyo guud ahaan gobolka Bishangul Gumuz ayaa waxa la soo sheegayaa in laga sifeynayo qoomiyadda Amxaarada siday Amxaaraduba sheegeen waxa ay sheegeen dad fara badan in laga dilay oo laga xasuuqay oo halkaas xasuuqo socdo in Amxaaradu waxa ay sheegeen in halkaas maamulka ka jira uu ka gaabiyay wax ka qabashada arintaasi Amxaaradu waxa ay far ku gudeen in uu raali ka yahay maamulka Bishangul. Amxaaradu dhinaca Tigray waxa ay ka wadaan dhul ballaarsi deegaano fara badan ayay ka qabsadeen Tigrayga oo ay ka sifeeyeen in halka ayagana laga sifeynayo oo laga qabsanayo oo laga isirtirayo oo lagu baabi'inayo dhinaca Bishangul. Waxaa la sheegayaa in halkaasi xoolaha xataa laga birbirinayo, xoolihii laga laayay, gurihii laga gubay, ayaguna dhinacan ayay hawshaasi ka wadaan. Si guud dagaalada ka soconaya Ethiopia oo ay qoomiyaduhu wadaan waxaa si gaar ah loogu beegsanayaa Amxaarada. Taasi waxay u muuqataa in nacayb gooni ah ay u qabaan maadaama hadda ay dowladdii iyo howlihii shaqadii ay dowladdu waday dagaaladii ay waday oo ay muuqato in Amxaaradu ay waddanka la wareegi rabaan. Qoomiyadihii kala diyaar garow ayay ku jiraan oo dagaaladii hadda ayayba ku bilaabeen Amxaaradii isirsifeyn iyo ka hortigid waxa ay damacsan tahay Amxaaradu ah inay la wareegaan guud ahaan waddanka Ethiopia oo aysan u rooneyn qoomiyadaha kale kuwaasoo taariikh ahaan sida taariikhda lagu xasuusto xasuuqyo u geysan jirtay Amxaaradu. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiye Ahmed ayaa la kulmay wafdigii madaxa midowga Afrika oo u soo diray Addis Ababa. Horaan waxa ay dowladda Ethiopia warar iskhilaafsan oo aynu halkani inkugu baahinay ka soo saartay arrinka la kulanka wafdiga ka socda madaxa midowga Afrika oo u soo diray ku aadan in wadahadallo ay ama dhexdhexaadin ay ka sameeyaan arrinta ka taagan gobolka Tigrayga. Waxa ay horaan u sheegtay dowladda Ethiopia warar iskhilaafsan oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xitaa waxa arrintani ka hadlay xisbiga waddankaasi hoggaamiya oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in arrinkaasi uu dhaco oo kulankaasi uusan waxba ka jirin. Warkii ay qoreen Addis Standard ee ahaa in ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu la kulmayo wafdi uu soo diray madaxa midowga Afrika waa ay beeniyeen warkaas Addis Standard uu qoray. Waliba beenin kuma ekaane wariyaashii ka shaqeynayay intooda badan waa la xirxiray. Waxay beenintaas soo socoto oo ay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo xisbiga waddankaasi hoggaamiya iyo qaybaha kala duwan ee dowladda Ethiopia ay beeniyaan in wafdigaasi imaanayo oo ay been abuur ku tilmaamaan warkaasi ay qoreen Addis Standard ayaa waxa ah maantay kulan uu la qaatay wafdigii uu beeninayo inuu halkaasi imaan doono. Kulankii dhexmaray dhinacyadan guddiga ama wafdiga ka socday midowga Afrika iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxaa lagu sheegay go'aamadii ka soo baxay. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu sheegay in uu guud ahaan iska diiday in wada hadal lala galo oo dagaalka la hakiyo Tigrayga ama TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dowladda Ethiopia ogolaatay in gargaarka bini'aadinimo waddooyinka loo furo, taasi oo arrinta ka dhigaysa in dowladda Ethiopia ay sidii hore ka soo jileecday. Waxaa muuqata markii hore ma aysan ogoleen in waddooyinka la furo si dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka Tigray loo caawiyo oo gargaarka bini'aadinimo halkaasi loo gaarsiiyo. Sida aan barnaamijkii ka horreeyay inkugu sheegnaba, Kataaji Hureeda oo ah afayeenka guud ee TPLF ama Tigrayga ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan wafdiga ka socda midowga Afrika isla markaasina ay ogol yihiin wax walba oo shacabka lagu badbaadinayo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Tigrayga oo dagaalada ugu culusii ka socdaan dalka Ethiopia waxa ay ku soo warramayaan in dagaaladu ay sidii hore ka qaraaraadeen oo dagaalka laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan wax laysku reebtay ma jirto. Hubka kii ugu dambeeyay ayaa laysku isticmaalayaa. Tigrayga wax ay reebteen malahan, dowladda Ethiopiana wax ay reebata malahan. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay ku soo warramayaan in dowladdu awooddeedii oo dhanba isugu geysay
جيدة أدغراد إسلام مركاسينا أسور تقلي سي أيالا ليهي إن أي كل دوايدان مغالدا مكالة عاسمد دا مامولك تقريغا وحالة سوشيغيا إن دنعا لغسو تشبيه تقريغا إسلام مركاسينا أي دولاد أسور تقشي إن أي كل دوايدان مغالدا مكالة سيدا أي إله حق أغالا كوا رميان ماشا حد لسكو هايو أو تقريغا لو سوسيكي مال مكهور وعاكوسوك ناي أو غاري أيالا يرو أو لغانا صوري حي إن إذا مدى دولادة إتوبية يكوى أمحارضة إزقرابسانية إي إريترية أي وحالة شيء إني ما المكوه راكاسي كسوك نايين هالكاسي نواء أغا أغو حوغن أي هادا أو دغالك أغو بااني كسعودو إن وحينو أبدا حيسا ويكرو إي أدقرات واراركا كلا أي هادا صعود عي وحا أي شيغيان إن لسكو هايستو دغال بااني نكسعودو بوريليدة تيرارا هالكاسي أو مركي هوري فريسين حوغن أي كولا هايين TBLF to dagaalku waa socdaa ki horana waa ka qaraar yahay waa ka adag yahay Tigreegina waxa ay salka la galeen buuraleedi dawladdu awooddeedii oo dhan waxa ay isku geysay jiid hore ee dagaalka wax uu reebtay Abiye Ahmed ma jirto ayaa la leeyahay dad dhanka kale dawladda Eritrea waxa ay qiratay in ay lug ku leedahay dagaalka soconaya marar badan Tigreegu waxa ay ku eedeeyeen Eritrea in ay dagaalka qayb ka tahay maxaabiisna soo bandhigeen kuwa kalena in ay qabteen oo soo bandhigi doonaan ay sheegeen in waxa ay caalamka ogeysiyeen in Eritrea ay dagaalka ku jirto marar badan Eritrea waa ay inkirtay oo dagaalka wax lug ah kuma lihin ayay dhahayn laakiin hadda waxa ay cadeysteen in ay qayb ka yihiin dagaalka soconaya sheegashada Eritrea oo ah in ay lug un ku leeyihiin dagaalka soconaya waxa ay suurtagelin kartaa ayaa la leeyahay in Suudaan iyo Masar ay faragelin toos ah ku sameeyaan dagaalka soconaya oo ah in ay taageeraan dhinaca Tigreega taasina waxa la yiri dagaalku waxa uu isku bedeli karaa mid caalami ah maadaama Eritrea oo dal madax banaan ah ay dagaalka ku jirto Masar iyo Suudaan waxa la yiri hadii Tigreegu u yartaan dalka waa ay soo galayaan Ethiopia waxay u muuqataa mid isku bedelaysa goob dagaal oo ay ku dagaalamaan Suudaan iyo Masar hadii ay dagaalkani ku soo biiraan waxa uu noqonayaa mid caalami ah waxa la leeyahay suurtagalnimada in Turkigu ku soo biiro mar hadii Masar ay suurtagal tahayba inay soo gasho dagaalkani in Turkigu ku soo biiro aad ayay matqaana suurtagal u tahay ayaa la yiri maadaaba horey wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia uu sharaxaad kooban ka siiyay dagaalka soconaya iyo mowqifka dowladda Ethiopia oo ah in ay sharciga ku soo dabaalaan gobolka Tigray dowladda Turkiguna waxa ay sheegeen in ay dowladda Ethiopia tilaabo sharciga waafaqsan ay qaadeen taasoo muujinaysa in Turkigu raali ka yahay dagaalka Ethiopia ay kula jirto Tigreega in marka suurtagalnimada ah in Turkigu dagaalkani ku soo biiro waxa la yiri waxa ka xigta oo kaliya in Masar dagaalka ku soo biirto saaxiibyaal wixii soo kordha barnaamijyada xiga ayaa inoo balama insha Allah.